kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay tayeynta amniga magaalada muqdisho ayuu shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur waxaana kulankan xaqiijinta amniga ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliiska gobolka banaadir iyo sidoo kale taliyayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya cismaan maxamed cabdullaahi kaniif taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir farxaan qaroole iyo mas-uuliyiin kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka booliiska soomaaliyeed ay wadeen howlgallo kala duwan oo ujeedkoodu ahaa ka shaqaynta sare u qaadidda amniga magaalada muqdisho sidaasi darteedna ay weli ka go-an tahay tayeynta ciidamada booliiska iyo sidoo kale sii wadidda howlgallada istabajooga ah oo uu sheegay qaarkood in lagu soo qabtay dad ku howlanaa waxyaabo lidi ku ah ammaanka intii kulanku uu socday ayuu wasiir cabdullaahi maxamed nuur sidoo kale waxa uga mahad celiyey xubnaha booliiska soomaaliya sida ay uga go-an tahay ka shaqaynta sare u qaadidda ammaanka magaalada muqdisho waxaana uu tilmaamay in iminka lagu jiro marxalad doorasho sidaasi darteedna aan lagama maarmaan ay noqotay in laga wada hadlaa amniga islamarkaana ciidanka lagu baraarujiyo sii labalaabidda howlaha kala duwan ee bulshada ay u hayaan qaar ka mid a saraakiishii kasoo qayb galay kulanka uu shir gudoominayay wasiirku ayaa dhankooda la wadaagay warbixino la xidhiidha howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay muqdisho iyo waxqabadka ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen in ciidanka booliiska ay ka go-an tahay ka shaqaynta sugidda amniga dalka soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaana midka gobolka banaadir oo ay tilmaameen in door weyn ay ka qaataan ciidanka booliiska soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo kala duwan oo la xidhiidha amniga magaalada muqdisho waxaana kulankani uu ku soo beegmay iyadoo ciidanku weli ay ku howlan yihiin samaynta howlgallo joogto ah oo ay xilliyada habeenkiiya ka sameeyaan qaar ka mida degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir idaar osmaagne c b a t v muqdisho.